qaar ka mid ah dadweynaha ku dhaqan magaalada Hargeysa ayaa siyaabo kala duwan uga hadlay culadda deegaanka CLF weyn ee u dhaxaysa beelaha halkaasii wada dega ee soo noqnoqota iyo waxyaabaha lagu tilmaansan karo inay culaddani saldhig u tahay waana kuwan ayaga oo ka hadlaya arrimahaasi dowladdu ha ogaato dadkan inay dhul isku haystaan dhulba isku haystaan xoolo daaqeenba isku haystaan iyo biyaha ceelka iyo xoolo daaqeenka dadka caqliga saliimka garanaya ha ku heshiisiiyo waa xoolo daaqeenka wax kale iskuma haystaan dadkaas waa dhal iyo dhajeed cillad kale kama dhexayso siyaasad kale kama dhexayso maal kale kama dhexeeyo mood kale kama dhexeeyo waxay isku haystaan biyaha duud carraale iyo ceelasha biyo fadhiisinka la isku haystaa kuwaa qudhadanu dowladdu ha turxaan saarto dadka reer miyigana sidaa lagu heshiisiiyo caqliga maskaxda ee iyaga ka dhashayna ha heshiiyaan ilaahayna ha ka baqaan hana ogaadan qof kasta qofkuu dilo in isaga akhira la saarayo oo aan qof kale dembigiisa la saarayn caruura la laynayo odayada gaboobo sagaashan jirada la dilayana ha la daayo ilaahayna layidh caafimaad iyo erga caafimaad oo nabad qabto oo islaama oo caqliga ka islaama maskaxdoodu shaqaynayso ka dabada jiraanaha ka daayo warbaahinta ugu soo diraya ee dagaalka ee gubaabada ee xumaanta ee xasarada ha ka istaajiyo ha ka daayo baraha bulshada ee belo walba lagu qorayo ha laga daayo dadka gubaabada iyo reer hebesha dadka gubaabada iyo reer hebesha ha laga daayo dadkani waa dadka abroodaagta dadkani waa dadkii soabtiga dadkani waa dadkii ilmaadeerka dadkani waa dadkii ilmaabtiga dadkani ha laga daayo xasarada lagula dhex jiro dhallinyaradu ha joojiso odayadu ha joojiyo abraha bartay ha joojiyaan arrinkaa waxaa loo baahan yahay in la baadho dadkan hadday isdilayaan lafteeda oo ay siyaasad ka maran tahay in la sheego weeye arrinkaa cid baa wadee arrintaa cidda wadaa ha la caddeeyo wayna istaagaysaa haddii aan la caddayn ma istaagayso mushkiladdu maaha labada reer oo keliya waayo waa arrin ka weyn labada reer oo keliya waxaad moodaa colaadda inaan daacad laga ahayn waayo nidaamada loo maray colaadda waxaa ka mid ah in hubkii beeluu kala qabsadeen inta beelihii kala qabsaday laga soo qaaday dowladdu may qaadin oo hubkaa gacanta kumay dhigin ee waxay dib ugu celisay maleeshiya beeleedkii ay ka muuqatay colaadda iyo carada faraha badan ee uu uurayay dhiiggu waxaad kaloo moodaa in waxyaabihii lagu ballamay ee halkaas heshiiskaa lagu kala seexixday lagu kala tegay inaan la fulin oo ay jiraan gacan ku dhiglayaal dad dilay oo labada beeloodbaa oo lasoo qabtay oo aan weli maxkamad lasoo taagina jeelasha lagu hayo qaybaha kalena aan lasoo qaban waxaad moodaa colaadda inay mar walba cidi soo celcelinayso adeega cusub ee shirkadda dahab shiil iyo ii dahab casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda dahab shee haddaba macmiil adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adiga oo jooga gurigaaga amabase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida